kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa muuqaalka TV, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah tikray markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqeen inay qabsan doonaan caasimadda Eritrea ee Asmara. Haddaba, maxaa ka jira dagaalka ka socda xuduudda labada gobol ee ay wadaagaan Ethiopia iyo Eritrea? Abiy Ahmed miyuu taageersan yahay TPLF mise Eritrea? Ama xaaladdeedu waa sidee? Canfartusa maxay qabanaysaa hadda? Warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Go'aanka TPLF ma ka dhaqangeli doonaa guud ahaan Eritrea iyo gobolka iyagoo ay maamulaan ee Tigreega? Iyana falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Waxaa si xoog ah markaan soo baxaya warar badan oo la isla dhexmaraya oo ku aadan in Eritrea ay ku jirto halis. Tigreen ay rabaan in markana ay u weecdaan dhanka Eritrea inay weeraraan, iyagoo xitaa November bishii waa sanadkii hore ku sigtay inay gaaraan caasimadda Ethiopia Addis Ababa, balse markan waxay leeyihiin ma rabno inaan aadna Addis Ababa ee waxaan u baahanahay qabsashada Asmara oo caasimaddu waa Eritrea. Waraysuu bixiyaa afhayeenka TPLF Kataju Reda ayaa markan waxa uu ku sheegay suurtagalnimada in iyagu ay qaadi doonaan weerar ka dhan Eritrea. Marka ma jirto wax kale oo aan ahayn in la jibiyo go'doominta uu ku dhawaaqay Kataju Reda, afhayeenka TPLF oo wareysiisiya qaar ka mid a warbaahintooda afka Tigray ee ku hadasha ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ka taagan gobolka. Arrimaha uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa cunaqabateynta saaran gobolka iyo dagaalka soo cusboonaaday. Waxaana uu yidhi, waxaan u halgamaynaa xuquuqdeenna, aqoonsigeenna iyo jiritaankeenna. Intaas in la gaaro waxay u baahan tahay nafurid, laakiin waannu dagaalamaynaa, shakina kuma jiro inaannu isfuran doonno, ayuu yidhi. Waxa uu kala jeedaa gobolka Tigray waxaa saaran go'doon in ku dhow 2 sano waxaana ka go'an qadka internetka, sidoo kale ma jirta sahay military, mid dhaqaale, mid cunno, waxba ay helaan halkan Tigreega la yiraahdo. Sidoo kale wareysiga uu sii waday Kataju Reda waxa uu ku yidhi, intaas ka sugow dagaalku waxa uu bilaabmay ama uu ka bilaabmay galbeedka Tigreega, ku dhici mayno dabinka cadowga. Eritrea waxay bilaqaysteen wax walbo, xitaa malqacadihii hantida dadkeenna waa ay qaateen, gabdhihii way kufsadeen, iska daayay dumarkii kala duwanaa oo duqa ahaa ama duqowsho ahaa xitaa way kufsadeen, ayuu yidhi Kataju Reda. Hadda markasta oo ay ciidamada Eritrea ay soo saaraan bayaan ay ku leeyihiin in ay diyaar baan u nahay in aanu soo weerarno, waxa ay markii dambe oran jireen waxaan u yeelna Tigreega awoodood, mucjiso kasta oo dhacda waanu xoreyn doonnaa dhulkeenna, haddaynu awoodno shaki naguma jiro in aanu dagaalami doonno oo aanu xoreyn doono dadkeenna iyo sidoo kale dhulkeenna. Hadday tani tahay nabadda eebbe, waa ay ka wanaagsan tahay, haddii kale waxa ay si xoog ah ku xoreyn doonnaa Tigreega. Marka ma jiro wax kale oo aan ahayn in la jibiyo go'doominta mar haddii aasaaskayga iyo sidoo kale tiirarkeenna u yahay dadka Tigreega, waxaan adeegsan doonnaa wax kasta oo suuragal ah in aanu taasi u gaarno. Haddii kale waqti ma haysano, haddiina lagu qasbo in aan dhulkeenna xoreyno, ma jirto wax kale oo aanu ku guuleysan doonno. Hubaal, waan guuleysan doonnaa dagaalkana, waanu sii wadi doonnaa ilaa go'doominta aanu ka jibinno, Kataju Reda ayaa sidaasi ku yidhi wareysiga uu bixiyey. Waxaan uu ku dhawaaqayaa in marnaba uusan joojin doonin colaadda, isaga oo leh waxaynu weerari doonnaa Asmara, waxaanu qabsan doonnaa dhul ballaaran, isagoo dhulkana ka maqan uu hadda ku tilmaamayo in gebi ahaanba iyagu ay leeyihiin. Aragtiyada la xiriira in Kataju Reda uu hadda ka adkaan kara dhinkiisa dhankooda ay ka adkaan karaan ciidamada Eritrea aad ayay u yartahay, maadaama ay garab ka helayaan ciidamada Ethiopia. Waayahay, markaan waxaan ku soo laabanaynaa wararka Soomaalida. Midowga Yurub ayaa war culus ka soo saaray kadib wadahadalkii ay la yeesheen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josen Barn, ayaa qadka taleefoonka kula soo hadlay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu kaga sheekeeyey xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda. Xogeyaha ayaa madaxweyne Xasan uga hambalyeeyey guushiisa iyo sidoo kale gabagabeynta doorashadii Soomaaliya, waxaana uu hoosta uu ka xariiqay sida ay Midowga Yurub uga go'an tahay inay Soomaaliya la bilowdo waa cusub oo wada shaqeyn ah. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isweydaarsaday xog ku saabsan qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale muhiimaddiisa koowaad ee arrimaha uu wax ka qabanayo. Baal ayaa ku celceliyey ballanqaadka Midowga Yurub ee ah inay taageerto Soomaaliya kana saacido isbeddello wanaagsan oo lagu sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay inay taageerayaan hannaanka ay Soomaaliya ula wareegayso amnigeeda iyo wax ka qabashada xasaradaha bini'aadanimo ee dalka gudihiisa ka jira. Arrimaha kale oo ay ka wada hadlayeen madaxweynaha iyo Baran ayaa waxaa ka mid ahaa kaalinta dowladda Soomaaliya,
qaramada midoobay, midowga Afrika, midowga Yurub, iyo baahida loo qabo in dib loo bilaabo wada hadalladii farsame ee ku aadan amniga Soomaaliya. Dhanka xafiiska madaxweyne Xasan ayaa wali wax wara ka soo saarin arrimahan iyo wada hadallada ay la yeesheen xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka waa wadamada midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa horey ugu hanjabay Soomaaliya inay ka jari doonaan dhaqaalaha haddii aan doorashada la qaban xilligu madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu xukunka sii dheereysto oo laga horyimid durbaba. Dowladda ayaa dhalata waana suuragal in si wada jira ay u heshiiyaan hadda midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha ayaa dib loo fasixi doonaa, waxaana dib u bilaabmi doono dhammaan irdaha siyaasadda iyo sidoo kale suucdinta wada shaqayntii midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Garanfilla Soomaaliya, waxaa ka socdo munaasabad xil wareejin oo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kula wareegayo qabanqaabadeeda ayaana laga dareemayaa. Munaasabadda xil wareejinta oo guddiga gaarka loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ee soo aadan, waxaana haatan socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ololaha la xiriira. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada iyada oo laga rarayo alaabtiisii iyo qoyskiisii. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aden Cadde, halkaas oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladda. Sida ay ogaato warbaahinta, guriga Farmaajo loo diyaariyey ayaa waxaa hore u degnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Qorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib doorashada ee Farmaajo walow laga adkaaday. Arrintan ayaa soo gabagabeynaysa shan sano oo xafiiska jooga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana haatan u bilaabmaysa nolol ka duwantii hore iyo mucaaradnimo hor leh iyo sidoo kale qorshayaal ka duwantii uu xafiiska ku maamulayay. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore u soo noqday madaxweynihii sideedaad, ayaa waxa uu xilkan kaga guuleystay Farmaajo, hadda mar labaad ayaana dib loo doortay, wuxuuna xilkan kala wareegayaa maalin kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si toos ah 4 sano ay soo aadan iyo in ka badan intay u suurageli karto si maamuli doono Soomaaliya. Xaaladda ayaana ku sii adkaan karta xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, waxaanu eegaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa markan waxa la leeyahay waxa uu ka tafax waa ka xirxiranayaa boorsooyinkiisa magaalada Muqdisho, isaga oo ku sii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka waa dalka Kenya sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo. Saciid Dani ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana saacadaha soo aadan uu ka duuli doonaa garoonka Aden Cadde isaga oo gaari doona Nairobi. Lama shaacin ujeedka safarkiisa, balse waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madax ka tirsan dalkaasi iyo safiirada qaar ee ku sugan magaalada Nairobi. Safarka Dani ee Kenya ayaa ku soo aaday xilli ay soo dhammaatay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda madaxweynaha oo ay u tartamayeen xubno badan oo isagu ka mid ahaa oo wareega labaad ku haray, balse waxaa la soo warinayaa in Farmaajo loo adag ila galeen dabadeed ay suuragal tahay in Nasiino uu ku qaato Nairobi. Kenya ayaa ka mid ahayd dalalka Afrika ee sida weyn u danaynayay inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaca Soomaaliya si uu meesha uga baxo Farmaajo iyo maamulkiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo weheliyo oo iyaguna ku sugan Muqdisho ayaa lagu wadaa inay maanta dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ee Garoowe ee maamulka Puntland. Si kastaba, Dani ayaa wajahaya xaalad adag iyo khilaaf ka dhashay damiciisa siyaasadeed ee hoggaanka dalka kadib markii uu ka soo horjeestay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, waxaana hadda laga yaabaa in khilaaf horle uu ka dhaliyo markii uu ku laabto Puntland, maadaama ay shaqaynayaan xubno isagu uu xilka hore ugu magacaabay balse xilkii uu ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka. Haddase waxaa la filayaa in khilaafkooda ugu dambeen uu ku soo dhammaado miiska wadahadalka. Gudaan saaxiibyaal, halkaas aynu ku soo gabagabeynayaa barnaamijyadeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.